شركه ganacsiga ee safa fadhigeedu yahay magaalada muqdisho ayaa maanta waxay deeq lacageed gaarsiisay ilaa 400 qoys oo kamid aha dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay roobabkii daadadka watay ee dhawaan ka dhacay degmada Baardheere حسن أحمد محمود وهو وكيل شركة جناعة سيجا إسف جروب وكهل لي جوبت لجوب حي لعكت دقضة أي شيء إن شركة دودو أي لقي بسنة سو نبات دي سو جارتي دت كي كبر كعي دادت كي روبم ككدة أي دعم دبار نيرة حسن أي إن تاكو دري إن شركة إسف جروب أي هري وسوق بغادة تي أباره يفت هذه كدة أي قار كمدة قبل دضل كصومالية يولي بقرح كدة أي صوب shirkada ama kambaniga Safa Group oo xarun cusub ka furtay magaalada Baardheere ayaa wuxuu doonayaa musiibada magaalada ka dhacday inuu murugada la qaybsado waxa markaa nagu cusub ganacsi cusub oo muddo hal bil ah furan asagina ay bihi ku dhufteen taqriiban lacag badan oo ilaa 8000 gaaraysana khasaaray inuu galabta ka qayb qaadanaya dhibaatooyinka magaalada soo gaartay waxaan oga mahadcelinaynaa Safa Group oo xaruntooda ugu weyn Muqdisho tahay xaruntooda magaalada Baardheere in arinta la qaybsadaan oo maamulaha uu yahay walaalkeen Xasan Ahmed Muhammad ka waxa ugu Ilaahay ugu jecel yahay xaqiisa Ilaahay xaqiisa waxa loogu jecel badan yahay midka dadka anfaco walaalaha marka reesafa waxaan ugu mahadcelinaynaa inay noqdeen dad dadka anfaca oo ay ka mid noqdaan dadka wanaagsan sidoo kale waxa goobta ka hadlay Sheikh Abdul Qadir Hassan Haashi oo ah maamulaha Al Rahma Foundation ee degmada Baardheere wuxuuna sheegay in uu ku faraxsan yahay deeqda lacageed ee maanta la gaarsiiyay dadkii ku barakacay daadadkii taas oo ka timid shirkadda Safa Group ayadoo ay tahay bil Ramadaan oo dadku u sooman yahay haddana aan ku bixinayna shay Ilaahay u raali ka yahay Ilaahaygaas ayaa mahad iska leh ayadoo aan deganahay degmada Baardheere muddadii bisha Maarso 1-deeda aan furnay ganacsiganaga aan ka furnay degmada Baardheere gobolkan hore aan oga furnay meesha Ilaahay doolow iyo balad xaawo oo noqoteen degmada saddexaad oo ku guuleysatay oo aan u bognay inaan ka furano bishii saddexaad ee March 1-deedii aan furanay ay imaadeen dhibaatooyin isxigxigay oo in kala qayb qaadano in kula jirnay haddana waxaan garanay inaan dhanka kalena haddana dadka kala qayb qaadano dadka dhibaatadu ay soo gaartay inaan wixii gacanahan ka geysan karno aan ka geysano ayada oo inagu dhacday midii idinkood ku dhacday anaguna ay inagu dhacday ayay reesafa garteen reesafa waxay garteen 400 qoys ama 400 ruux oo reer degmada Baardheere ah inay gacantoodu gaarto goobta lagu qaybinayo lacagta kaalmada ah ayaa waxa ka hadlay masuuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baardheere ururada haweenka iyo ganacsatada deegaanka xubnahaasi ayaa dhamaantood u bagaadiyay deeqda ay Safa Group ugu talagashay dadkii ku barakacay daadadkii iyo roobabkii ku dhuftay degmada Baardheere ee ugu horeyn waxaan rabaa inaan halkan u mahadceliyo kambaniga Safa Group oo ay bahwada ku yihiin dad Soomaaliyeed oo ganacsata ah oo reegada ah fadhigiisuna uu yahay magaalada Muqdisho oo maanta deeq lacageed soo gaarsiiyay dad gaaraya 400 qoys oo ah dadkii ay fatahaad waxyeelaysay oo wixii maal iyo adduun ay haysteen ay biyuhu dhaafiyeen runtii waa kaga mahadcelinaynaa adinkoo ganacsata ah oo resourskiina uu kooban yahay oo fatahaadda dadkan shacabka Soomaaliyeed a dhibaateysay oo waxyeelaysay adinku laftiinna oo idin dhaawacday oo ganacsigiinna ay waxyeelaysay inaan handala isxilqaantaan oo intaan oo maaragtay shaqsi ah oo dhibanayaal ah oo hantidoodii iyo xoolahoodiiba ku waayay fatahaaddii aad gurmad u sameysaan oo lacag kaasha siisaan runtii waa arrin bogaadin mudan waan ka mahadcelinaynaa waxaan leenahay meeshii aad ka soo bixiseen beddel khayr qaba Allah idin siiyo